السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونقصن داود يالكسو دوادة تبنتينا برامشك صوماليا اي سياسة دهبين والباحل يدن وكاليات سيتوس او قد داواتان هاگا ميديا آلا بوحين كسو قادنا حالة دا حساسيقا اي سياسة دا قده هدالك اي دبادبا قدباد اوغو اوين اي برامشك عاوا اي نكو قادا ديگي دونا اي او حاكمي دا حوغي اوغو دن بيه رير ايران او قعان تاكود ديگي اميركا ترسان اوروركا على الشباب سيحونا او ديلي يوررك لدوان او كسو بحيا ciidan ka xooga dalka iyo macwiisley oo dagaal lama filaan ah ku galay qayb horle oo kamid ah deegaanka masajid Cali Gaduud iyo faafahinno ay ka soo saareen waxyaabaha halkaas ay ku arkeen deegaano laga qabsaday ururka Al Shabaab oo dawladda Soomaaliya ay shaacisay in lagu arkay waxyaabaha maanka dooriya oo halis ah dawladda deegaanka Soomaalida kacdoonkii ka taagna waxa ka hadlay oo si lama filaan ah u sharaxay arintaasi madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Aqjar وهبين ما يسيب حيث جمعه سبتي ايا سوق ليسا تاريخنا وحيكو بيغان تهي سديد ايا اللباتنك بيش اكتوبر سند كلابادة كون ايا اللبي اللباتنك وحنوقود قلينا قيبا هوري اي برنامج كينا ururka al shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa iyadoo gobolka Iran uu ka mid yahay gobollada sida xoogan lagu la dagaalamayo shacabka muqooq kori ayaa la sheegay inay qabteen galinkii dambe ee maanta amir ka tirsan ururka al shabaab oo deegaanka si weyn looga yaqaanay isla markaana ku dhumaaleysanay xaafada ka tirsan muqooqori iyadoo la sheegay in shacabka ay dhagax ku dileen ilaa ay iminka wararka halkaas ka iimaanay waxay tilmaamayaan in shacabkii falkaasi geystay ay shaca ka qaadeen in ninkan si weyn ay u baadi goobayeen oo ay la sugi waayeen ciidamada dhowaan laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al Shabaab oo midkood uu amiir ahaa ayaa lagu dilay aagaasi muqokori iyo maxaas isla markaana waxaa abaalmarin lagu siiyay dilkooda xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda Al Shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa ee dagaal xoogan iyadoona warar soo baxaya ay tilmaamayaan in kooxda Al Shabaab ay soo wajahday xaalad dhaqaale oo aad u liidata sidaa daraadeedna kooxda Al Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weydiisanayaan deyn ganacsatadii hore lacagaha ay uga qaadan jireen iyadoo aan la ogeyn sida ay lacagahaasi ku heli doonaan dhinaca masajid Cali Gaduud adeeyno eegno wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in halkaasi dagaal kooban uu ka dhacay maanta isla markaana la isku adeegsaday hub aad u culculus Al Shabaab oo wili ku go'doonsan qayb ka mid ah agagaarka masajid Cali Gaduud dagaal cirka iyo dhulka ahna wajahaya ayaa la sheegay in weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamada macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Al Shabaab oo diidan in loo soo dhawaado meesha ay ku sugan yihiin miinooyin ku aasay deegaanadaas ayaa wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay soo mareen dhinaca deexda isla markaana halkaasi ay duqeyn xoogan uga fuliyeen ururka Al Shabaab iyadoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka jira waxaana aagaas dagaal uu yahay aag dagaal oo aad xaaladiisu ay u adag tahay iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ay sugayaan inta Al Shabaab ay dareemayaan xanuunka go'doonka ay ku jiraan iyadoo aysan heli karin sahay cunto mid rasaas iyo mid ciidanba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka heleen dhul Al Shabaab laga qabsaday iyagoo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay ka taxadaraan Al Shabaab iyo deegaanada ay ku sugan yihiin mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud ayaa shaaca ka qaaday in Al Shabaab ay beero xashiish ah iyo qamriba ku haysteen qaybo ka mid ah deegaankaas isla markaana ay heleen isaga oo shaaca ka qaaday in ay aad ula yaabeen markii furmaha dhufeysyada dagaalka Al Shabaab ay indhahooda ku arkeen dhalooyin qamri halis ah weliba kuwa qaali ah oo Itoobiya laga keeno oo Al Shabaab ay isticmaalayeen sida uu hadalka u dhigay waxaana sidoo kale uu sheegay taliyahan in arrintan ay muujinayso in Al Shabaab aysan diin wadin taliye Xasan Daahir Cali Madow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee tagay deegaanka qayb ayaana sheegay in dagaalka ka dhanka ah ururka Al Shabaab uu sii socon doono oo aan la joojin doonin isagoona ku eedeeyay Al Shabaab inay yihiin dad raali aan ka ahayn in ay xasilooni hesho Soomaaliya isla markaana ay noqoto Soomaaliya dal isku filan oo ammaankiisa iyo dhaqaalihiisa ay soo kobcaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Aqjar ayaa si lama filaan ah uga hadlay arinta ku saabsan kacdoonka ka dhashay dilka Allaah u naxariistay xildhibaanka Juweeriya Subcis oo maalmo ka hor lagu dilay garoonka Gradwell Wall ee magaalada Jigjiga
madaxweyne mustafa cagjar ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in nabadda la ilaashado. Waxaana qoraal dheer oo uu soo qoray uu ku yiri waa wax lagu diirsado soo noolaanshiyaha damiirka shacabka deegaankeena oo maanta maraya in uu ka dhiidhiyo dhacdo walba oo uu arko inay tahay gardaro. Waa himilooyinkii halganadii dheeraa ee lagu jiray in dadku ka baxaan dulmi iyo dulaysi, mana dhibsanayno wixii dareen iyo dardaaran ah ama cadaalad loogu raadinayo cid dulman ama laga falcelinayo xadgudub lagula kaco muwaadin shacabkeena ka mida. Sidaa oo ay tahay, waxaan mar walba soo jeedinaynaa oo habboon in aan isxusuusino in rabitaan shacab aan jihaysnayn ama dareen ayna tab iyo xeelad la socon uuna meel ina gaarsiinin. Waxaa caqabadaha soo jireenka ah iyo kuwa taagnaaba lagaga bixi karaa fahan fiican, muwaafaqo iyo samir. Dhacdadii dilka xildhibaan Juweeriya sidoo kale sida looga falceliyey waxay markhaati ka tahay isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo soo noolaanshiyaha damiirka muwaadiniinta. Shacabka sida uga xun yahay gardarada cod dheer iyo mid hooseba waa uu ku gudbiyey dareenkiisa. Ehladii iyo qaraabadii dhibku gaaray waa loo tacsiyeeyey. Gacan ku dhiiglihii gacanta sharciga ayuu ku jiraa. Intii dhaawacantay waa lala dadaalayaa. Wixii dhiman ee ah in cadaalad ay hesho marxuumadduna sidii loo ballan qaaday ayaa loo heelan yahay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Intaa marka laga tago dooda gacmadaaliska ah ama lugooya ah in dadka lagu wareeriyo maaha, hay-adaha federaalka naga baxaan. Waxaa ka habboon hay-adaha federaalka aan galno oo wax ku yeelano. Hay-adaha ammaanka ee dalka aynu jaarka nahay ee Kenya maanta cidda ugu sareysa ee xukunta waynu wada ognahay, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliiskaba. Dembiga uu galo shaqsi dembiilahi maati aan waxba galabsan aano aan ugu layno. Waxaa ka habboon dembiilaha sharciga hala mariyo. Meherado aan jajabino iyo caasimadeena aan gubno. Waxaa ka habboon nidaamka iyo kala dambeynta innagoo ilaalinayna aan xaqeena iyo xuquuqdeena raadsano dhagax la tuuro iyo dukaano la gubo kuma xoroobayno, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Arrintan oo dad badan ay u arkeen inuu garnaqsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana ay tahay garnaqsigiisa in si weyn loo tixgeliyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Haga Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidiin. Hadda dhaladan khamriga ah warkan ka muuqanaysa dadka kuwa waardiya u ahaa cabbi jiray difaacyooday taallaa waxyaala khamri, waxyaala kani loo yaqaano feego. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadal iska leh. Waxaan joognaa maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii tobnaad 2022, waxaan joognaa saldhiggii khawaarijtu ay 3 sano ku cadaabayeen dadka islaamka muslimiinta ah, oo ay ku dhibaateynayeen, oo ay ku xirayeen, ku dhibaateynayeen, oo maalka dowlida oo ifsaadka ay ugu kala xukumayeen. Ayaan maanta joognaa. Ilaahay baa mahad iska leh. 3 beri ka hor baan qabsannay, waxa weeye oo qaayib baan joognaa. Dhibka ay geysteen, dhibaatooyin badan dalkan ka geysteen, dhibaatooyin badan bay deegaanka u geysteen. Ummaddii bar way dhaceen, bar way qafaasheen, bar way baabasheen. Ilaahay baa waxa weeye mahadda iska leh. Waxa weeye dhibaatooyinka hadda ay sameeyeen waxaa ka mid ah khamrigan, hadda dhaladan khamriga ah oo halkan ka muuqanaysa dadka kuwa waardiya u ahaa cabbi jiray difaacyooday taallaa waxyaala khamri, waxyaala kani loo yaqaano feego, waxyaala wax allaatiya, wax Ilaahay looga dheeraado ayaa yaala oo dhiba, waxyaala taramadool, waxyaala xashiish. Khamrigan hadda waxa weeye Itoobiyaan weeye, waa midka ugu casrisan khamri, kan ugu casrisan weeye oo ugu nijaasada badan. Waxyaala maalkii boolida ahaa la fiisay iyo dhibka ay u geysteen baa yaala. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya oo waxa weeye maalkasta federaalka oo maalka dagaalka ula jira waa mahadsan tahay. Annaguna waxa weeye Ilaahay baa naga dulqaaday.